waye berlasho wa waxana hay bukan bad kala cunay anbiya hadayno sidina bukanan bartawa alla berkay mahayartu bili ilahay. halkan kusukanay waa halkii dadku ka kalumaysan jireen arrana waxa weeyaan halkii boodka ay soo istaag jiray doomuhu waa ka labada hareerada xaliyaha laba dooniyood insha Allah sidoo kale safarka waxa lagu helay saaxiibka Cumar ay halkan maxa halkan waa maxay halkan waa iskal di obo kuyaan iskal waxay soo qaadeen waa raashin waa basashi waa khudaartii oo dhan waxa weey khudaartan toos bay jabuuti uga tiday kadibna gawaaridaasaa lagu rarayaa aragtaan bad doontani waa doomihii hore waa loox loox bay ka samaysan tahay maaha doomahan casriga aynu hadda aragnay doomihii carabtu ka haysan jirtay sidoo kale doonta waxaa loo sheegay inay ka timi rarsiga oo ay soo martay gulufka caadaneed ee ka yimaada waddanka Yemen waxa weeye halkan iminka aad arkaysaan laba doomood baa kusoo xidhay midna waa tan labadaba way isku qaabeeyeen halkaa shishana mid baa taagan waxa weeye kuwa kalena way sugayaan markay kuwani ka baxaan ayaguna soo gelayaan waxa weeyaan iminka halkan oo dhan shaqo caadiya ka socoto khudrad baa laga gurayaa sidoo kale gobolka Ubax aad iyo aad ugu dhow yahay magaalada Yemen Yemen ayaa dhinacan inaga xigta halkan maxaa ka socota waa la kalluumaysanayaa Cumar maad kalluumaysanaysaa ha maxaad soo saaraysaa wallaahi waniga soo dabtay ya salaam ard arkaysaan kalluunkan halkan bay inamadan dhalinyaradaa fadhiyaan way ka kalluumaysanayaan deedna way soo qaadanayaan Cumar maad dugtaba xabad kalluun la soo baxay Cumar maad kalluumaysan jirtay berigii horaad yaray maasha allah waxa weeyaan halkan bay ka kalluumaysanayaan sidoo kale xagga shaqa ka socoto waa taa khudraddii keligii maaha inaan kareeyo dhalinyaradan oo dhan baa wada kalluumaysanay dhammaantii maad kalluumaysanaysaan daayar baa soo qabtay laakiin taasi aad ba u yarayda waxay idhahdeen intaan dib u jarjarnaan ku kalluumaysaana markaa kalluunkalaa lagula soo baxaya waxa weeye waxaan umalaya inuu kani tuuna yahay kalluunkii alaa lagu dabtay waa kaas dadna afku ka surmay dadna waxa weeyaan waa laga saarayaa waxay ku ridanayaan bacda hadhow tolo caadi cunaya maalin kasta halkan baad kala soo bixi karaysaa waxa weeye cuntadaada waad iska soo kacaysaa cuntadaada baad la soo baxaysaa eeg inuu hore u dhinto waxay kaa caawinaysaa inaad san yara tiraahdo deedna usiriraya waxa weeye waa kan kalluunkii oo dhammaystiran waxa weeye inankan baa iminka intan oo dhan keligii buu dabtay waxa weeyaan waa ilaa toban xabo midhanna waa midhii aan iminka soo dabnay way sii nooshahay sababta iminka halkan uska gowtahay galkan hadhitura waa laga saarayaa marka la cunayo waa la shiilayaa si aanu magaalada si fiican usoo kala baranno bajaajsan baan raacaynaa kadibna waxa weeye magaaladan toos u tegaynaa waa tan bajaajta shout out magaalada waxaan u soconaa iminka downtownka lulumaha biyaha gala lagan tiran dhex jooga nuubashada madaaye halkan iminkaan joogno waxa weeye waa garoon yar oo xaafadaha ku dhex yaala caruurta ay rasaad arkaysaan
waqtigooda iska qaadanayaan eeryada dhalinyarada ee reer deganba halkan isaga ciyaaraya waxa weeye jawigooda isaga qaadanayaan wad arkaysa halkaana waxa weeye kuwii iyaga ka yar yaraa ayaa daawanaya oo iyaguna markay kuwani ka baxaan iyaguna hadhow ciyaari doonaa soo gaarnay hotelkan waxa weye halkan mucaawo iska seexan doonaa jawi degan baa isaga qaadan doonaa britoria waxaan tegaynaa meel la dhaaho godoriya oo island aada qurux badana waxa weeye caawo halkan baan wakhtigay ku isbeen garayn doonaa la socod wanaagsan baanwaakan waxa weyaan halkan waxaa lagu quracanaya waa sabaayadan iyo malab saad arkaysaan iyo shaahi yugina waa kaas waxa waa badi maasha allah qurux baa ku kulantayhalkan imikaa soo gaadhnay waa godoriya waxa weyaan halkaa iga dambaysa waa baddi sidoo kale halkanna waa baddi ti way caariday balse waxa weeyaan qayb dhan bay kaga tagtay oo aylan ah marka waa aylan haddana gaadhi baad ku imanaysaa sababtoo ah badda dhexdeedii baad soo maraysaa waan dhaqaaqaynaa waxa weye waxaan toos sii gelaynaa godoriya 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 adduunka oo dhan 7 meelood baa jira oo noocan oo kalaaya waa forest biyana ku dhex yaallaan waxa weeyaan halkan waa halka 7aad baa la yidhahdaa halkan waxaa ku jira kalluun aad u tiro badan oo boqolaal ay ku qiyaasaan sababtoo halkan u yimaadaana waxa weeyaan waa dhooqada iyo dhir fara badanoo meesha hoosteeda ka baxda sidoo kale waxaa ku jirta aargoosatada aba ama maqaska noocay u naqaano meeshani aad bay u qurux badan tahay sidoo kalena waana kam waxa weeyaan waa shimbiraha codkooga keliyun baad maqlaysaa marka doonta la baqdiyo waxa weeyaan hadda biyahani way caaridayaan oo dib bay u noqonayaan waa inaan hore uga baxno meeshan oo dhan waa lagu lugayn karaya haddii waxoogaa lasii joogo habeenkiina way soo buuxsamaan sidoo kale geedahan iga dambeeya waxa weeyaan waa geeda dawaa waxay noo sheegeen dadka deegaanku inay ilkaha u wanaagsan yihiin oo waxa weeye ilkaha hadduu suuskaa galiyo waxaas geedahan aad ku cadayan karayso sidoo kale saanka waxa weeye ciidda ku hoos jirta biyahan iyaduna iskiinka u fiican tahay waa cosmatic oo kalaa marka waxa weye meeshan waxay israacsatay waa qurux iyo dow waanagaa soo laabanay ma arkaysaan baddu halkan waxa weeyaan ka caariday halkan oo dhan biyaha fadhiyay saakawaad sidaa aad arkaysaan waa taa waxa weye way caaday u qoyan tahay biyaha yaryar oo dhan waxaa loogu talagalay in lagu nafiso waxoo qofku markuu iska soo dabaasho ama uu meesha soo daadaawado iska galo dabadeedna waqtigiisa isaga qaato hadda jawigu kulaylna maaha qabowna maaha laakiin imika waqtigii kulaylaha soo bilaabmaya I'm here for crab fishing first but also to check if we can make a crab farming so this is equipment I will test here to check which one can work the better for the to catch the crabs and also have another equipment over there to stock the crab and farm them
So this is why I'm here. That's so cool. So just, how long have you been in here? Well, for the moment, about 1 month and a half. Sometime I go back to Djibouti. And now I'm staying in one month and a half more. It's right. Yeah. مساجدكن ما شاء الله ومساجد ادي هذا قروح بدل سال اركيسان وحا وي قدار ماها وحا كسميسي عاق قبي سميسي كوبدا لو دسي لبا سنه كهربا لا دسي وحا ويان وقتي كولايلها ويره كلوليهي لكن رنتي ايميكا جوي ااد معاويان وا كان وحا اساسي سدو نو شيغي انكاسي وحا اساسي تركيا لبا سنه كهربا هلكن انت يمادين باي كدسين لكن رتو مساجد ااد قيمه بدن ددك هلكن يمادا ددك دلخيسياشا ددك دغنه ديغانكا وخبو وي كفايديسناي لو ما بي هاجلا لكن تيران دختوغا بشادة مدالي لنو مهابية هاقلا لقم تيران نحجوغا لنو بشادة مدالي هالكا هاقلا الشيء ده ساعدر كيسان واحا كم مغدا وارراسبي راسيقان وارراسيقان وقلير جبوتي waxa lagu qiyaasaa mitirkiisa 60 mitir marka la korayo jaranjarada loo koro waa 204 salaan ayad koraysa waxa la dhisay 1807kii waxa weeyaan sababta loo dhisay waxa weey badi ay ku garab yaala badan maraakiibti hore ma haysan locationka marka ay bada soo galaan habeenkii halkaas ba halka u sareysa ayuu leerki ka bixin jiray maraakiibta halka soo gaadhay leerki soo eegin jiray لي ما سنين عنا لقوم مديديني لبن شعيلك لي ما سنين عنا لقوم مديديني لقتادي قوعة كيساي أرمل لي دكتايو عنا لبن حليلا كوريغاني مكان سوق عني وكوريغا وقذي مسين جبوتي كوريغا وحلا مسين كل يسداد بقول يلحدن كي وحوية واحد دجنا ما ملكي مجال هذا وحوية إيه مكانه ما ملكي مجال هذا بقول دجن حلا قد السماء هتشاور وحلا قد السماء ده حبطة لقى السارة كنت يقول جن وقول التاريخ يويا إيه كذا اللي افتى ده واحد دجن ما ملكي مجال هذا اللي من شعيلك لي ما سنين عنا لقوم مديديني اللي من شعيلك لي ما سنين عنا لقوم مديديني لقتادي قوعة كيساي أرمل لي دكتايو عنا اللي بالحليلة